marka waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalladii suldaan xasan uu halkan ka lahaa. Aan gogoldhig uga dhigo gaba yaroo aan halkan ka tirinayo. Maroodiga calaydhiyo fadhiya webiga coonkiisa cawflaha libaaxii uu yidhi way ka cararaane cararaha shabeel baa u tegay cajaba kowdhe. Aan dadaregtay oraab sunba ah awdo kama toosa hadday caydo gaarida cusub ee cadarka ka ahaayo oo tiraahda cadkun bay gu yaala way cajaba kowdhe. Adiga iyo buur madowba waxaad tihiin xiriirka waaweyne hadba beesha caanaha dhantay baa caabuq gelisaane ana caafimaad baa sidaa wan casharayaay xasan uu hadalku kaa qaldamay waanu kaa qooyay wuu kaa qandoodaa sidii qodadka waaweyne qorka laga ileeyaa intuu kuu qarsoon yahay qorshahaba adaan eegi baad qolo ku waabtaaye qiimigii afkaagii ka maray laana kugu reebi. Annaga iska daayo intaas waa gogoldhigii gabayga annaga iska daayo riyaha soomaali riyaha islaamka ama riyaha wadan riyaha caalamka jooga ama riyaha soomaaliya jooga og in somalilan qarankii la odhan jiray sida saliga intaa u laablaabteen aqool ku soo xidheen oo afduubteen toddobadii sannadood ee kulmiya jooga iyo tan imaka uu ku fadhiistay muuse saamriye ee xaaranta uu ku yimiba intaa baabisan qarankii iyo wixii lagu heshiiyey loo soo halgamay iyo constitutionkii waxay ku heshiinay inaad guri ku xidheen oo jeegaalaan kala soo baxdeen dabadeedina oo aad maanta doonaysaan in dalka ku xukuntaan horan ugu xukumayseen cid waliba way ogtay riyuhuna way ogyay annaga iska daayo dhadhaa taas war uma baahna waayaay aynu taariikhda macalin taariikhda dib u yar noqonno oo taariikhda arday u noqonno adduunyada wax badan bay ka dhacday weliba taariikhda alislaamiya reer intuu meel ama laba reer ama reer ummaddan intuu wixii ay lahayd afduubo yidhaahda inagu aynu madax ka noqonno oo aynu madaxweyne ka noqonno oo aynu wasiir gaashaane ka noqonno oo aynu jana ka noqonno oo aynu cashuur ururiye ka noqonno oo aynu khayraadkeedina qaadanno maslaxadeedina qaadanno taariikhda ku badantay dowlal umowiya hadd laga soo bilaabo dowlashii umowiyinta dowlal cabaasiya dowlal ayuubiya dowlal khawarzimiya dowlal muwaxidiin iyo imika boqorada carbeeda taqaanin hadde caadiga u jira sanka sacuudi arabiya kan abdiba iyo ummadda dhan ee ay ku noolis carabiyan carab reer yaroo lix boqoloo imika lix dhowr kunoo qofabaa xukuma reer al sacuudi ahdo waa taariikh iska cad oo ay taariikha ay marka arday u noqonno ay cid waliba hore isugu dayday laakiin ilaa iyo hadda cid ku guulaysatay oo arrintaa ku najaxday lama hayo. Hadalladii suldaan xasan waxaan ka soo qaadan karaa muuse dadkii aynu berigii dagaalamaynay madaxweyne u yahay suldaanku waxa weeyaan suldaan been baa sheegaysa anigu weyn looga wacan laakiin waa khaldantay annaga madaxa loomaha annaga haddana nahay dadka la yidhaahdo garxajis annaga madaxweyne nooma aha muuse hartina madaxweyne uma aha samaroona madaxweyne uma aha gabooyana madaxweyne uma aha soo waxaad garatay ma aha ciddii kale ee ka tirsanayd diraantana madaxweyne uma aha muuse saamiri waad khaldantay aad madaxweyne ku yahay u malayn maayo intaad adiga iyo labadiina reer jeegaanta la baxay xagbadda galay ilaa iyo milboorame ilaa iyo mingarowe intaad qabsato inaad cashuurta ku ururin doonto ilama aha aniga suurana geli mayso hadday kuu suuro gelaysana cidna waxba amaahinin baan ku odhan lahaa cidna waxba amaahinin jeegaan waad ku celcelisay jeegaan horta jeegaanta ayaa lagu hanjabayaa ee waa wax ka qaadaysaa ila adinka hadalkaas wuxuu ahaa meesha kashirka iyo hadalkaas wuxuu ahaa mid hanjabaada wuxuu ahaa mid tiiqtiiqsiya wuxuu ahaa mid kibira wuxuu ahaa mid foolxumaa cidda loogu hanjabayo ma la garanaya annagu waxaanu nahay ciddii aad jeegaanta ka samaysatay ee sideedda reer shaxisaaq ee reer duwadkaas sheegaysay bay isugu tagteen ee waddadaa kaa saaray baanu nahay adigoo jeegaan iyo wax walba ah adigoo samadwaxmi soomaaliyeed oo samada ka dhul jiifay aniga ugu horreeyey ma ogtihin oo dayarad ka afdooba wallahi inaydan dayarada haddiqa ku fuli jirtay bad nin intuu istaaga oo afrikaan oo wax ka afdoobana aniga u horreeyey markabkii ugu horreeyey kooyan dhalliyoo jiifbaddan ka qabta dhulla waan ka tagay cir iyo badna waan gaaray maanta ninkeedu hanjabayso waa ninkaa horta
waxaan kala aan maqlaayay isagoo hanjabaaya oo ku hanjabaaya Puntland iyo horta dagaal Puntland iyo Soomaaliland u dhexeeya ma jiro dagaalka imika dagaalka waxa weeyaan dagaalka laga ka dhexeeyay uu leeyahay Suldaan Xasan ha ka hadlayo ee uu ka hadlayay Boobe Yuusuf Dacaale oo ina kaan ka hadlayay ay ka hadlayay nimanka liya jeegaantan dalka afduubay ya anagu haddaan nahay beeshan ka soo jeedo dhinac kama nihin dhexna kama nihin dhanna kama nihin bilna mayno diig islaam la daadin mayno dooni mayno haddii aan diig islaam daadin inaan ka jeegaantaan daadin lahayn xaq nagu aynaan daadino laakiin ilaahay barka baqayna cidna oran mayno hal diyo anagu cidii dagaalka ku lug lahaa gelaysana waxaan oran lahayn war diig soomaali maanta la daadiyaa ma banaana waajibna maaha soomaali cadow maaha dib uga noqdo wixii laga tala qaatay waxaan leenahay war gelinna dagaalka ilaahay ka baqanaya taasna waa taa marka Suldaan Xasanow ragga waxaad joogaysaa haddii aad dee wax ka qaadayso ragga ilaahay inaa ku dhihi dega ee soomaali dega meesha lagu yidhaahdo filka salaada soomaaliya dega ee 10,000 kilomitir ee badda iyo xeebtaaba leh haddii aad dee wax ka jabayso waxa ku qasanaysa adiga iyo Allaah waaye iyagana waxaan u sheegaynaa war anagu dhan kama nihin kumana jirro dee waxa soo weeraray waa labada reer iska celiya saasan odhan lahaa anigu hadalkii uu iga batay midhaahda oo qudhaydu waxna maa soo diyaarsan dadkan isagu qoraal buu akhriyay qoraal ma akhriyo yaa waxaan dadkii u sheegi lahaa inuu wixii loodhan jiray Soomaaliland ee aan ku soo taabnay ee qaranka ahaa in cidda burburisay iyo cidda diiday ee jeegaan ka dooratay inay tahay cidda imika xukunka ku ordaysa iyo kuwii hore xukunka u hayay ee isleh haddaan reer hebel iyo reer hebel nahay ee ka xishoo waayay odaygu midhaa uu khafiifo xanuun buu ahayee in la xidhaabuu baahnaa damooshi siday ka noqotay nimankii dee isku reerka ahayeen allahuma salli calaa maxamed inta waxaan ku darayaa habeensaa laga sheegay ilaahay markaan eebba jaleecana awlaad saaras idhaahdaa marka aan markaan cadmiga eegana caar gudaal jidhaahdaae war ilaahay bar ka baqanaynaayo haddii aad joogsan weydaan xushoon dalka qarankan iyo waxlaa wada lahaashaha ayaanu tixgelinaa haddii aad joogsan weydaan oo jeegaan jeegaanta iyo edbataad joojin weydaan iyo waxaa tiif walba la taagan tihiin